gudiga abaaraha ee gobolka daadmadheer ayaa maanta deeq raashina u qaybiyey qaar ka mid a dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanka balashiiq oo ka tirsan gobolka daadmadheer. Deeqdaasi ay soo bixisay hay-adda ARC ayaa waxay u soo wakiilatay guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka daadmadheer, waxaana deeqdan loogu talagalay inay ka faa'idaystaan 200 oo qoys oo ka mid a dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanka balashiiq. Ugu horreyn waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey deeqdan iyo qaabka kala duwan ay u qaybiyeen xubno ka tirsan guddida abaaraha gobolka daadmadheer. waxaan nahay guddidii heer gobol ee daadmadheer. waxaan wakiilulanahay hay-adda maraykanka ee ARC raashinkan ka kooban 200 ee qoys. waa raashin taya leh, bariis, sonkor, daqiiq, saliid, caano, timir, baasta ayuu ka kooban yahay. halka maan guddoonsinay dadkii lagu talagalay ee danyartahaa ee isugu soo guuray balasheekh, si fiican baan u guddoonsiinay. si fiican bay iyaguna uga mahad celinayaan, iyagoo daafkooda ku hadli doona. hay-addan la yidhaaho ARC waxaan waxa ku soo guursanay 200 qoys. waan maanta ku qaybsanay balasheekh, dadkii la soo baxay hay-adda saaran, dadka kale waxaan leeyahay yaa ku daydaan ma hay-ad ha noqoto dalinyaro carabiya ama dad shacabi ha noqoto. geesta kale dhankooda, dadkan loo qaybiyey raashinka ee ku nool deegaanka balashiiq ee gobolka daadmareer ayaa hay-adda ARC uga mahadnaqay deeqdan oo sheegeen inay soo gaadhay xilli ay baahi weyn u qabeen. waxa weeye mahad marka hore waxaa iska leeyahay lahayna abuurtay awoodda leh abaarta iyo haddee xugmayo iyo nimcadana keena mid walba awooddu ay gacantiisa ku jirtay. ilaahay waxaynu ka baryaynaa in marka hore abaarta naga qaado oo nimco khayr leh noogu beddelo waayaha taagan iyo abaaraha. intaa waxay raaca halkan raashinkan maanta halka waxaa nooloo keenay deeq raashina oo ay hogaaminayaan guddida abaaraha oodweyne. maxaan ku dhahdaa raashinka waxaa bixiyey baa la yidhi hay-adda la yidhaahdo ARC ee Maraykanka. raashinka 200 raashinka kooban 200 oo qoys ayaanu halka kaga guddoomanay maanta tuulada balashiiqa ka tirsan daadmadheer. waxaanu leenahay halka ciddii keentay raashinka dadka baahi kusoo takiishay allah khayr ha weydaariyo, allah ka abaalmariya u leenahay. annaguna waanu ka guddoonnay Maraykanka ARC la yidhaaho waxay halkan deeqay bixisay waxaa loogu yimid loo nagu siiyey 200 oo qoys raashin ka kooban. raashinkaasoo bariis iyo daqiiq iyo sonkor iyo binis iyo saliid iyo caano isugu jira, mid tayale oo haddii alla ka dhigaya dadka kici kari waaye ay ku kacayaan inuu yahay baanu u filayna. rag sharaf leh oo guddida gobolka daadmadheer ka tirsan ee guddida abaaraha la yidhaahay barwaaqa sooranka, guddida barwaaqa sooranka iminka la baxeenay ayaa lagu guddoonsiisay 200 oo qoys raashinkooda. waxa ilaahay unbaana dhibaatooyinka jebin kara. cid kasta oo daawanaysa adduunka waxaan ka codsanaynaa inay hoos dadka u eegaan, qofkii qadeeyeybaa u waxsi soo dhaafiyo. waa mahadsan ilaahay baa mahadnaqhayaadaha samafalkana deesi wanaagsan bay noo caawiyeen iyo qudhuudu waa ugu mahadnaqaynaa wixii ayna siiyeenay raashina ay noo keeneen ugu mahadnaqaynaa iyagana, waxaanaanu ka codsanaynaa inay noo soo badiyaan oo keliya. waa mahadle hase yeeshee raashinkii waanu qaadanay wuuna soo gaadhay guddida abaaraha hay-adda ARC ayaa sidoo kale waxay deeqo biyaha ka qaybisay deegaamo hoos yimaada gobolka daadmadheer. deeqdaasi ay ka faa'idaysteen dadka ay abaaruhu naafeeyeen ee ku nool gobolka daadmadheer. Salabaan Cilmi Saciid, Salabaan Kiiko, Fogaan Aragga Xorta, Star TV.